horta laba qodobo xasaasiyaba aynu ka hadlaynaa saaka ajendaa waxay noogu qoran anigu talahaa waxaan soo jeedin lahaa marka talo la helaa marka war la helaa talo la helaaba leh mudane guddoomiye waxa qodobka sagaalaad ee ajendaha ku qoran u yeedhista iyo wax ka weydiinta wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda anigu waxaan soo jeedin lahaa mawduucan intaynu ku jirro inta la hakiyo in labadaa wasiir loo yeedho oo ay warbixin golahan ka bixiyaan midna arrimaha gudaha ka bixiyo midna arrimaha dibadda ka bixiyo markay labadoodu ina siiyaan warbixinta ee aynu wax ka weydiino waxyaabaha aynu maanta ka hadlaynay talo waynu gaari karaa waxaad moodaa qaybtii xukuumaddu ay ku lahayd nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha dabadaba warkeedii wuu inay kala maqan yahay taa waa soo jeedinayaa waxaan leeyahay marka war la helaa talo la helaayo bal nimanka noogu yeedha laga joojiyo waxaan kaloo loo soo hormariyo qodobka sagaalaad ee wax ka weydiinta taa intaasaan kaga baxaya waa la qabaa saaxiibaday hadallada ay soo jeedinayeen ee dareen kale ee nabadgelyada ka hadlaya anigu beryahanba waan yaabanahay annaga iyo qolo reer burca la yidhaahba horta beebeeye iyo waxaa wadan jirnoo jabhadayo labadii gobol ee dalka ugu deganaa boorame iyo sanaag bari iyo sanaag ayaa saaka jabhada laga sameeyey aniga siba ila yaraadagto waxaan leeyay war maydinka waalan mise cadan baa laga heysiyey halkaa waxaan qabaa sabeebaan uu fadhiga ka kaco madaxweynaha waxa tahan daraabkan ka fur nabadgelyada dadkan waa laga laaluush jiray nabadgelyada haddaan laaluushkii iyo qorgii ciidamadu wateen laysgarab wadinna ku dhali mayso sida way qafilan tahay nabaddii ahan daraabka ka furnay muusowta taasi waa qodob taladaan raacinaya waxa weeye nuur yaalo uu waran gurigaa boorama la yidhaahdaa guri khayr qabo balaayooyinka barwaaqada iyo qalinkiiyo buuggu ayuu caan ku ah iyo nabadgelyada saaka uu soo socdaa isna isqaybiya shirgudoonkiina iyo adiguna saleebaan oo labaatankooda ugu waaweyn ceel fooyn dhammaan weyde nohorgal cid waliba tagtay innagunba hadhnay tiimaad aduu hogaaminayso suldaan dambanayaynaan ku dayin sheekh dambanayaynaan ku dayin ragaan madaxweynaha hadalka adag ku odhan karaynayaynaan dib ugu dirin odayaal maasha alloo markay soo noqdaan aan halka baasha u dhimatay aan ku dhufanay raggaas adigu oday ka tahay oo nahorgala nagu kaxee siciid iyo sheekhana haddaad doonta isku daro boor ma hadabta halka fadhi ma yeelo labadii meelood halkaa adagna adigu nahorgal halkan qabowna siciid iyo udir sheekh iyo raggay wataan fadhi ma yeelo nabadgelyada teenna marka laga yimaado teenna marka teenna laga yimaado nabadgelyada geeska afrika oo dhan baynu mas-uul ka ahay waxaynu mas-uul ka ahay nabadgelyada badda cas haddii taa gudaheennu dildilaacdo tii kale aynu inagu isu xilqaanay ilaahayna inagu ogaa reer nebi aadanaana waxbay inagu tari jirin iyana way dayacmaysaa